وحكلين مدح وين كو شيغيا مانتا ايربورك سومالي لاند هذين نقطة اير ترافيك كنترولر هذين نقطة مارشالر هذين نقطة فاير فايتر هذين نقطة اي اس ايرونوتيكال انفورميشن بابليكيشن انما ذا قبطاء وانما سومالي لانا انما ذا اير ترافيك كنترولر كي نوان نمان كسو جراجويت جروبي اثيوبيا لكن سي لايسنكا وحين كسيني سيبيل افيشن كي ناسي وها فصح يا انكسيسكا اي كيو انكس 1 يا ويرير هين وحي كسو قاتين تاور بي سو قاتين وحي سو قاتين ابروتش حتى سيميليتر بي كسو دو ميديكال لباد بان كو قاد مركي بريغي دويتا قولودي اي كيو ماش اي كبحدي اي كو اسكا تيين حتى وا دعاد بدن بالسو مريولو لي دان ليسن لاين كل كي ايرلاينس واي ماش فولان نيمان كا يريرو كل ليسن عصبو مركا تاسي واي وحوين ولو فرحو secondly waxaan aayasta leeyahay adduunka isu bediyay inamadeena iyo gabdheena ka shaqeeya tasadaxad waxa jirta wixii elektroonika midan ba maxamed yadoo waxa ka mar khaatiyeen xita magaranaysa hf ko naga yar xumaaday inamadeena xira maana ma hawo inuu isku filaanay resource bay u baahanahay ya adduunku shaqo casri ah buu leeyahay oo imka foga waxay ku soo lagu soo haaga male xita muqdisho aan lahayn intii aanu joognay waxay ku xirantahay inta diyaaradu soo degaysay resource kaan marka waxaan marka dambe aanu mari doonaa muxuu ahaa baarkin kii weynaa FAB aanu samaynay marka hadda meesha hay-adin waana hay-ad wax soo saarta inkastoo xisaabta meel ku rinno waa waxba nagu soo noqon waa hay-ad wax soo saar ya carabka ku dhufan maayo laakiin waa hay-ad wax soo saar dadka ka shaqeeyaan xaqiiqdii aad iyo aad waxaan isla waa meelaha ugu shaqada fiican ya oo raggay ugu shaqada fiican yacni hay-adaheen marka aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timid dee cagtana ha naga qaadin sheegay sida la ii sheegay kooxo horay soo cuneen ma laba kooxood oo warsan bay ku yaadeen misaal koox heer bucooy kaasoo maarataa kaa haddii aad koobkaa idinku aasidin aad burco kusoo noqotaan waryaa waryaa idinku aan koobkaa walwaalayn haddaad burco kusoo noqotaan wallahi baa nin baa idin ka noolaa waxa idin badbaadiya waa koobkoo kaliya aad burco keentaan waxa idin badbaadiya noloshiina siirooga waraba cadaal idin fadhiya ciidamada s s b oo dhan baa siirooga idinku sugaya waryaa waxaalaaliya waxa halkaa tuban siirooga waraba cadda idinku sugaya oo joogaan haddaba maxay sugayaan koobkii oo burco la keeno toddobaatan sanaanaa koob arag oo indhaweyd baanaan koob arag oo indhaweyd baanaan qaadin oo indhaweyd baanaan guulo burco leedahay baa arag arya haddaba koobkii waa inaad sanadkaa burco u soo hoysaan haddaad na maqlasaan intaan kubaddu bilaabin waa in warkaa laydin keenaa koobkii waa inaad halkaa burco ugu keentaan waa koob waan haddii laydinka badiyo haddii laydinka badiyo oo kubaddaa laydinka badiyo qaraan qal yari meesha ayaanu ka dhici horta siirwalaha isaga ninka siirwalaha ah waryaa matolomo soodaani baa tolomose waa ciise muuse aa ninka siirwalaha gebigiisaba laba jallaafo isugu dhufto sida kubadda ku ciyaara makaasa ciise muuse yeelkiisa aareen ku dhufta jallaafo jallaafo ku dhufta ka ciise muuse siirwalaha waryaa hadduu soodaani yahay ayuu uga noolaanba waa heer burcaan la hadlaya gobolkaasoo aad koobka maanta ku soo hoysaan oo aad soo dhex dhigtaan ayuu maynu ku wada hadlaynaa wax kale ku wada hadli mayo koobkaasoo aad burco keentaan ayaa idin mayla koob iyo tobankiinaba koob iyo toban dumaraa laydin dhisaya waryaa koob iyo toban dumaraa haddii alla yidhi waa inamada koobka soo walwaalade iyo inanka tababaraha inanka tababaraha waa nin maskax badan baa liyi magaciisa ma aqaane wallahi waa ninaad maskax badan baa liyi si la ii sheegay inaadero inanka tababarahaeda kooxda wataa war horta adigu waxaad ma fahmi nin inanka tababaraha ah idanka tababaraha waa inaan maskax badan oo maamul wacan oo hagaagsan baa la yidhi haddaba idanka tababaraha ahow koobka ii keen way jooj salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waxaa ciyaaraya gobolkii ragga kubadda ciyaaraya waryaa sida la ii sheegay kooxo horay soo cuneen ma laba kooxood oo warsan bay ku yaadeen misaal koox heer bucooy kaasoo maarataa kaa haddii aad koobkaa idinku aasidin aad burco kusoo noqotaan waryaa waryaa
idinku aan koobka walwaalayn hadda burco ku soo noqotaan wallahi baan nibaad ka noqdaa waxa idin badbaadiya waa koobko kaliya oo burco keenta waxa idin badbaadiya noloshina siirooga walaba cadaal idin fadhiya ciidamada SSP oo dhan ba siirooga ku sugaya wariya waxaan laaliyo waxa halka tuban siirooga walaba cadaal ku sugaya oo jooga hadaba maxay sugaya koobki oo burco la keeno toddobaatan sanana koob arag oo inda wad baan koob arag oo inda wad baan qaadin oo inda wad baan guulo burco leedahay ba arag ariya hadaba hadaba koobki waa inaad sanadka burco u soo hoysaan haddaad maqlasaan intaan kubaddu bilaabin waa in warka la idin keenaa koobki waa inaad halkaa burco ugu keentaan waa koob waan haddii laydinka badiyo haddii laydinka badiyo oo kubadda laydinka badiyo qalaan qal yari meesha ayaanu ka dhicin horta siir walaha isaga ninka siir walaha ah wariya matolomo suudaani baa tolomo mise waa ciise muuse baa ninka siir walaha gebigii saba laba jalaafo isku dhufto sida kubadda ku ciyaara makaasa ciise muuse yelki aareen ku dhufta jalaafo ku dhufta ka ciise muuse siir walaha wariya haduu suudaani yahay ayuu uga noolaanba waa heer burcaan la hadlaya koobo gobolkaasoo aad koobka maanta ku soo hoysaan oo aad soo dhex dhigtaan ayuu maanta ku wada hadlaynaa wax kale ku wada hadli mayo koobkaasoo aad burco keentaan ayaa idin mayra koob iyo tobankiinaba koob iyo toban dumaraa laydin dhisaya wariya koob iyo toban dumaraa haddii alla yidhi waa inamada koobka soo walwaalade iyo inanka tababaraha waa nin maskax badan baa layidhi magaciisa ma aqaane wallahi waa ninaad maskax badan baa layidhi si lay sheega inaad yaro inanka tababaraheeda kooxda wataa war horta adigu wax ma fahmi nin inanka tababaraha ah inanka tababaraha waa inaan maskax badan oo maamul wacan oo hagaagsan baa la yidhi haddaba inanka tababaraha ahow koobka ike way jooj salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waxaa ciyaaraya gobolkii ragga kubadda ciyaaraya wariya sida la ii sheegay kooxo horay soo cuneen ma laba kooxood oo harsan bay ku yaadeen mise halkoo heer burcooy kaasoo maaragtaan kaa haddii aad koobkaa idinkoo aansidin aad burco ku soo noqotaan wariya idinkoo aan koobkaa walwaalayn haddaad burco ku soo noqotaan wallahi baa nibaydi ka noolaa waxa idin badbaadiya waa koobkoo keliya oo burco keentaan waxa idin badbaadiya noloshina siirooga walaba cadaal idin fadhiya ciidamada SSP oo dhan ba siirooga idin ku sugaya wariya waxaan laaliya waxa halkaa tuban siirooga walaba cadaal idin ku sugaya oo jooga hadaba maxay sugaya koobki oo burco la keeno toddobaatan sanana koob arag oo inda wad baana koob arag oo inda wad baana qaadin oo inda wad baana guulo burco leedahay ba arag ariya hadaba koobki waa inaad sanadka burco u soo hoysaan haddaad maqlasaan intaan kubaddu bilaabin waa in warkaa laydin keenaa koobki waa inaad halkaa burco ugu keentaan waa koob waan haddii laydinka badiyo oo kubadda laydinka badiyo qalaan qal yari meesha ayaanu ka dhicin horta siir walaha isaga ninka siir walaha ah wariya matolomo suudaani baa tolomo mise waa ciise muuse baa ninka siir walaha gebigii saba laba jalaafo isku dhufto sida kubadda ku ciyaara makaasa ciise muuse yelki aareen ku dhufta jalaafo ku dhufta ka ciise muuse siir walaha wariya haduu suudaani yahay ayuu uga noolaanba waa heer burcaan la hadlaya koobo gobolkaasoo aad koobka maanta ku soo hoysaan oo aad soo dhex dhigtaan ayuu maanta ku wada hadlayna wax kale ku wada hadli mayo koobkaasoo aad burco keentaan ayaa idin mayra koob iyo tobankiinaba koob iyo toban dumaraa laydin dhisaya wariya koob iyo toban dumaraa haddii alla yidhi waa inamada koobka soo walwaalade iyo inanka tababaraha waa nin maskax badan baa layidhi magaciisa ma aqaane wallahi waa ninaad maskax badan baa layidhi si lay sheega inaad yaro inanka tababaraheeda kooxda wataa war horta adigu wax ma fahmi nin inanka tababaraha ah inanka tababaraha waa inaan maskax badan oo maamul wacan oo hagaagsan baa la yidhi hadaba inanka tababaraha ahow koobka ike way jooj salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waxaa ciyaaraya gobolkii ragga kubadda ciyaaraya wariya sida la ii sheegay kooxo horay soo cuneen ma laba kooxood oo harsan bay ku yaadeen mise halkoo heer burcooy kaasoo maaragtaan kaa
هدي آت كوب كاي دي كو آسرين آت رعوكو سو نقطان وريا وريا دي كو آن كوب كاو والوالين هدات رعوكو سو نقطان والله يبان نبا دي كرنو واحد دي بدبال يا واكوب كو كالي آت رعوكو ينتا واحد دي بدبال يا نوشين سيروغي ورا بعدال دي فرديا إذا ما دي اسبيو دم با سيروغي كو سوغي يا وريا وحالا لي وحال كاتوا سيروغي ورا بعدال دي كو سوغي او تشوغان هذا بو محي سوغي يا كوب كيو برعلا كينا تطبات سنانا كوب عرق وين دويت بانا كوب عرق وين دويت بانا قادين وين دويت بانا غروب عرق هاي بارك اريا هذا بو هذا بو كوب كي وا انا سنة كبر او سو هيسان هتا د مغلسان انت كوبد بلابين وين وركا لدين كيرا كوب كي وا انا هل كبر او كو كيرا وا كو وا هدي لا دي كبديو هدي لا دي كبديو او كوبد لا دي كبديو قران قال يرمي ساجر كدي اورتو سير ولا هيسغا نيكا سير ولا ها وريا تولم السوداني بقى تولم سوا عيسى موسى بعد نيكا سير ولا هاي قبل جسبا الله وش الله فوش يقول فتوس يدك بتك عيارة ما كان سعيد موسى يلكي بعد كل نفطة تلافو تلافو كل نفطة كعيسى موسى سير ولا واريا هدي السوداني هذا يو نورام وهرب عن الله يا كوب قبل خاصوات كوب كمان تكسر هو إنسان وأصور ده دكتان أيوم الكود هذا لنا وحكله قوه هذا المي كوب كاسو عاد برعه كنتان ايا دي ميرا كوب يا ترنكي نبا كوب يا توندو مرا لا يدين دسيا وريا كوب يا توندو مرا دي الله يدي واين مدا ان مدا كوب كسو الوالد يينا كتب برها ان كتب برها وان مسخ بدن بالي مغيص ما قاني والله وان ناد مسخ بدن بالي سلا يشيق ان ادرو ان كتب برها دي كوخده وتا ور هورتا دغه مفهم وافهيا نيك ان كتب برها ما ليش تطلع يلا وارك تكاله إذا كتب برها وين المسكح